بسم الله الرحمن الرحيم كولنتو عن او ونكسن دا وديال واتلادو اي تاريخ دو كوب بيغن تاي سيديد يتبنك بيش سيديد دادي اغوستو سرد كالبوكوني لباتان قد بدا ورر كمان تاني دين هنا ساحب يالوحا اقوى اوين مدحوين فرماجو او قوان كقاري مدحوين ياشا بنتلان يتشبالان كديمركي اي ديدين شركة دو سمرابسة دحيني كسو قيب قلان waxaan wararkeena ku soo qaadan doonaa maanta wararkii ugu dambeeyay ee shirka dhusamareeb oo saacadaha soo aadan furmaya xilli ay maqan yihiin dani iyo madoobe wasiirka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo lagu toogtay magaalada Jowhar iyo amaanka magaaladaas oo faraha ka baxay taliyihii xabsiga dhexe oo sabab la yaab leh shaqadii looga joojiyay kadib weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe Soomaaliland oo war la yaab leh ka soo saartay xiriirka Imaaraadka iyo dawladda Yuhuuda xog cusub oo ku soo korortay Cabdiraage oo bilaabay olole ku wajahan beesha caalamka iyo ujeedka oo la ogaaday iyo Taiwan oo si rasmi ah xafiis uga furatay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Soomaaliland waa hagaag saaxiibyal intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena wararka maanta kuwood ugu waaweyn imkana ku soo dhawaada iyagii oo faahfaahsan fadlan hadii aad tahay booqashadaadii ugu horeysay ee channelkeena YouTube waxaan ka dalbaneynaa inaad subscribe noo saarto aad gambareelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka ee joogtada ah ee alaab halkan soo gelino idinkuna waxaad ku mahadsantiin daawashada muuqaaladeena iyo warbixinadeena ee markala soo dhawaada muuqaalkan aad daawanaysana like noo saar si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwa kale ah ay u daawadaan waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxa uu go'aan ka gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland kadib markii ay shirka dhusamareeb saddex diideen inay ka soo qayb galaan labadaasi hoggaamiye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada dhusamareeb madaxda dowlad goboleedyada Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir isagoo go'aan uga gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo iyagu qaadacay inay ka qayb galaan shirkaasi shirka ayaana si faahfaahsan waxa looga hadlay arrimo la xiriira hannaanka doorashada waxaana kulankaasi ka qayb galay gudiga farsamada ee kabaarandigida talooyinka la xiriira hannaanka doorashada inkastoo xubnaha gudigan shirka la leh shirka la qaatay madaxda aanay ku jirin xubnihii matalayay maamulada Puntland iyo Jubaland madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu go'aansaday in uu shirka maanta si rasmi ah u furmo iyadoo aan la sugi doonin madaxweynayaasha Dani iyo Madoobe oo iyagu markaasi ka cagajiidaya inay ka qayb galaan shirkaasi ilo ku dhowdo madaxweyne Farmaajo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu si aad uga caroodey talaabada uu qaaday madaxweynaha Puntland ee Saciid Cabdullaahi Dani ee ku aadan qoraalkii uu soo saaray ee uu ku codsanayay in uu markaasi beesha caalamka ay qayb ka noqoto shirka dhusamareeb saddex madaxweyne Farmaajo ayaa arrinkaasi si weyn u cambaareeyay waxa uuna sheegay in shirka uu furmi doono isla marhaantaana aan loo dhutin doonin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo iyagu markaasi diiday shirkaasi xilli madaxweynaha Jubaland uu dalka ka maqan yahay Puntland hore ayay u qaadacday shirkan iyada oo shuruudo ku xirtay balse waxaa la filayaa in maanta si rasmi ah uu shirkaas u furmo maandaama madaxweyne Farmaajo uu go'aankaasi qaatay gudiga farsamada ayaa waxa ay markaasi ka warbixiyeen kulankii ay madaxda la qaateen xalayto iyagoo sheegay in haatan meel fiican ay wax marsiinayaan waxa weli laga cabsi qabaa in uu hakad ku yimaado shirka dhusamareeb saddex xilli Axmed Madoobe iyo Saciid Dani ay ka maqan yihiin magaaladaasi balse maanta ayaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu go'aan lama filaan ka qaato shirkaasi isagoo doonaya in uu shirkaasi toos u furmo maadaama madaxweynaha Soomaaliya ay haystaan xaalado siyaasadeed oo ugu horeysa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa cusub maadaama dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah waxa uuna doonayaa in markaasi uu mar kale dib u soo laabto madaxweyne Farmaajo dad ku sugan magaalada dhusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay noo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu wado kulamadii ugu dambeeyay ee lagu furayo shirka dhusamareeb saddex lama ooga natiijooyinka iyo sida uu noqon doono shirkaasi shirkan oo ah kii saddexaad ee kana qabsoma magaalada dhusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si rasmi ah u furmay iyadoona ay ka qayb galayaan madaxa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudiga ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug madane Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay furitaanka shirka waxa uuna sheegay si rasmi ah shirkani uu furmay iyadoona uu sheegay in kulamo ay la qaateen gudiga ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka kuwaas oo shirka qayb ka ah. Maanta waxaan noo furmay shirkii wajigiisa koobaad maanta la guda galnay waxaan dhageysanay maanta warbixin ka dhageysanay gudigii farsamada soo diyaarinta qaabab doorasho ama hannaan doorasho la kala doorto ama lagu dul shaqeeyo
maanta inala wadaageen gudiga farsamada wariina shaqadii way socotaa gudigaan ku jiraan hawshoodi balse maanta intaas inala wadaageen caawana shirki wajigiisii koobaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wada hadaladii qaababkii doorasho ee gudigu ay soo gudbiyeen inala wadaageen gudiga waxaan mahadcelinaynaa dadaal fiican bay sameeyeen aad bay u soo dadaaleen talooyin bay soo urursheen meel bay soo gaarsiiyeen wadahadalka caawe ah si guud mabdiyan waa isku afgaranay welina waa socotaa hawshaas annagoo mar walba u banaynayna ama u diyaar ah inay walaalahan ugu soo biiraan na soo gaaraan oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ugu talagalnay ama aan rajo fiican ka qabno inayna soo gaaraan shirkuna wuu soconayaa haddii ilaah yiraahdo ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa uu xusay in uu u mahadcelinayo cid waliba oo ka gacan siisay shirarkan lagu qabtay magaalada dhuusamareebe kanna uu noqonayo kii saddexaad sidoo kalena waxa uu xusay madaxda kale ee dowlad goboleedyada ee aan weli shirka soo gaarin in ay la hadleen islamarkaana ay ku rajo weyihiin inay kasoo qayb galaan iyadoona baaq uu u jeediyay kasoo qaybgalka shirka dhuusamareebe ugu dambeyn waxaan rabaa halkan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba sida ay shirkan u garab taagan yihiin sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan sida ay shirkan inuu guuleysto loogu wada taagan yahay loogu wada diyaarsan yahay waxaan leenahay walaalayaal shirkan insha Allah guul ku dhamaanayaa safgarada ku dhamaanayaa dalkuna hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha Allah ta'ala taasna kalsooni buuxdan ku qabnaa waana ku ku kalsoonahay inay sadex u dhacayaan sidoo kale waxaan halkan ugu mahadceliyo saaxiibada nabeesha caalamka sida ay mar walba noo garab taagan yihiin ay u Soomaali u garab taagan yihiin oo sida Soomaaliya ay garab u siinayaan taana waxaan halkan ugu mahadceliyo saaxiibadeen oo runtii si joogto ah arrimahan weliba si gaar ah doorashooyinka noola socda ama garab nooga siinayay talooyin iyo mar walba arrimo ku aadan in guul laga gaaro noo siinayay waxaan ku gabagabeynayaa mar labaad leeyahay walaalayaal saaxiibadeen soo dhawaada idinkoo mahadsan shirkana kasoo qayb gala yaan wax aan haba yaraatee keeni kara in dib u dhacdo ama waqtiga qaaliga ah ee Soomaaliya laga dhumiyo in laga fogaadana waa codsanaynaa magaalada dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa markii saddexaad waxa ay marti gelinaysaa shirka dhuusamareebe saddex iyadoona madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa ay kasoo qayb galeen bulshada ayaana waxa ay aada u soo dhaweeyeen shirarkan lagu qabtay magaalada dhuusamareebe loogana hadlayo arrimaha siyaasadda iyo aayaha Soomaaliya dhinaca kalena wasiirka tirsanaa maamulka Hirshabeelle ayaa lagu toogtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in magaaladaas dhexdeeda lagu toogtay wasiirka tirsanaa maamulkaasi wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle xilibaan Cabdiqaadir Abuukar Kraani ayaa la sheegay inay kooxo hubaysan dileen xilli uu ka soo baxay salaada cishaa ee xalayto wasiir Cabdiqaadir Abuukar Kraani oo dhawaan xilkan loo magacaabay ayaa lagu dilay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle sida ay goob joogayaal warbaahinta u sheegeen wasiirka ayaa waxa toogtay kooxo ku beesna bastoolada kuwaas oo goobta isaga baxsaday markii ay dilka u geysteen wasiirkaasi sidoo kale ahaa xilbanaan ka tirsan Hirshabeelle ciidamo ka tirsan kuwa booliska Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen goobta uu dilku ka dhacay waxa ayna durba bilaabeen howlgallo lagu baadi goob iyo kooxii markaasi dilka fuliyay dhinaca kale maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dilka loo geystay wasiir ka tirsanaa maamulkooda gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay dilka Jowhar loogu geystay wasiirkii beeraha ee Hirshabeelle marxuum Cabdiqaadir Faarax Axmed kaas oo markaasi ka tirsanaa xildhibaanada Hirshabeelle gudoomiyaha oo ku hadlaya magaciisa kan gudoonka magaca xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka iyo shacabka waxa uu tacsi tiraanya leh u dirayaa marxuum Cabdiqaadir Faarax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana dhawaan loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha oo kooxo hubaysan ay ku dileen
xaafada Kulmis ee degmada Jowhar gudoomiye Sheekh Cusmaan ayaa yiri waxaan tacsi tiraanyada la qaybsanaya qoyska ehelka asxaabta iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Xaliban Cabdiqaadir Faare Ahmed wuxuuna Alle uga baryay inuu Jannatul Firdaws hooygiisa ka dhigo samari iimaan ah ee dadkii uu ka geeriyooday ka siiyo ugu dambeyn gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xilibanada iyo masuuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uga digay inay Al-Shabaab ka geystaan ee deegaanadaasi dilal qorsheysan magaalada Jowhar ayaa haatan waxa uu amaankeedu yahay mid faraha ka sii baxaya mar hadiiba wasiir ka tirsan maamulkaasi lagu dhex tooganayo caasimadii maamulkaasi taliyaha xabsiga dhexe sabab la yaab leh ayaa shaqadii looga joojiyay kadib weerarkii ka dhacay xabsigaasi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaqada ka joojiyay taliyaha xabsiga dhexe ee xamar gaashaan la sare Aadan Xuseen Kulmiye isagoo si ku meel gaar ah taliyaha ugu magacaabay xabsiga dhexe afayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed gaashaan la sare Cabdi Qani Maxamed ayaa sheegay in shaqo joojinta ay timid kadib dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday xabsiga dhexe oo ahayd dagaal dhexmaray ciidamada ilaalada iyo qaar ka mid ah maxaabiista oo la sheegay in uu hub gacanta u galay sareeyo guuto Daahir Cabdulla Raage ayaa si ku meel gaar ah loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha xabsiga dhexe maadaama xabsiga ay ka dhacday dhacdo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu shaqadii ka joojiyay gaashaan la sare Aadan Xuseen Kulmiye oo ahaa taliyaha xabsiga isla markaas wuxuu taliyuhu u magacaabay si ku meel gaar ah sareeyo guuto Daahir Cabdulla Raage inuu noqdo kusimaha taliyaha xabsiga waxa socda baaritaan ballaaran oo laga wado xabsiga dhexe dhacdadii ka dhacday Ilaahay idinkii markay soo gabagabowdana waa in la wadaagi doonaa 17kii bisha Agoosto ayaa xilli galaba waxa dagaal uu ka dhex bilowday gudaha xabsiga dhexe waxana taliska ciidanka asluubta uu sheegay in qaar ka mid ah maxaabiista oo hub gacanta u galay iyo ciidamada ilaalada xabsiga ay dagaalameen isla markaana dagaalkaas ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 15 ruux oo isugu jiray ciidamo iyo maxaabiista hore ayaa loogu dhawaaqay guddi loo xil saaray inay soo baaraan dhacdadaasi sida ay markaasi sheegeen saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya markaana waxaynu eegeynaa xog ku saabsan Cabdi Cali Raage oo bilaabay olole ku wajahan beesha caalamka iyo ujeedada oo la ogaaday taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka mudane Cabdi Cali Raage ayaa bilaabay olole ku aadan sidii beesha caalamka looga gadi lahaa qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada sida aan xog ku helnay la taliyaha madaxweynaha ayaa sabtidii la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka isagoo u faahfaahiyay shaqooyinka ilaa haatan u qabsoomay guddiga farsamada Cabdi Cali Raage oo dhawaan loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ayaa ka shaqeynaya sidii loo yareyn lahaa culayska beesha caalamka uga imaanaya dowladda Soomaaliya ee ku aadan waqtiga kala guurka ah ee dalka Raage ayaa lagu tilmaamaa farsamayaqaan ee galaangal badan leh waxa uu ka mid ahaa gudiyadii farsamo ee ka soo shaqeeya doorashadii ee dadbaneed ee sanadkii 2016kii dalka ka dhacday bishii Abriil ee sanadkii 2019kii ayay ahayd markii Axmed Madobe uu xilka ka qaaday Cabdi Cali Raage oo ahaa taliyihiisii sare ee arrimaha siyaasadda xilka qaadistaas ayaa salka ku haysay howlihii doorashada Jubaland waxaana Mr Raage ka mid ahaa raggii ugu horeeyay ee ka hor yimid Axmed Madobe ugu dambeyntiina Taiwan ayaa si rasmi ah xafiis uga furatay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Soomaaliland. Xukuumadda Taiwan ayaa si rasmi ah xafiis cusub waxa ay uga furatay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Muuse Biixi kaas oo xafiis diblomaasiyadeed oo ay ku shaqeyn doonto Taiwan. Hirgelinta xafiiskan ayaa yimid kadib markii ay dhawaan heshiis rasmi ah ay kala saxiixdeen labada dhinac oo wakiilo isdhaafsaday. Sidoo kale munaasabad lagu daafuray xafiiska ay Taiwan ka furatay Hargeysa ayaa lagu qabtay magaaladaasi waxaana ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland sidoo kale qadka internetka uga qayb galay xafladaasi wasiirka arrimaha dibadda Taiwan wuxuuna sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay furitaanka xafiiskaas dhankooda wasiirada Soomaaliland ee madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in xafiiskan uu sii xoojin karo xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo Soomaaliland arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ay si weyn uga soo horjeesteen xiriirka dhexmaray maamulka Soomaaliland iyo jasiiradda Taiwan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu si adag u cambaareysay xiriirada kala duwan ee Taiwan ay la soo sameynayso ee maamulka Soomaaliland maadaama Soomaaliland ay qayb ka tahay
Soomaalida inteeda kale isla marhaantaana dawladda Soomaaliya ay tahay dawladda saxda ah ee dalka ka jirta horey waxa sidoo kale si lamida hadalka ka soo yareey dawladda Soomaaliya u jeediyay maamulka Soomaaliland dawladda Shiinaha iyagoo sheegay inay faragelin ku hayaan dhulweynahooda maadaama Shiinuhu aaminsan yahay in jasiiradda Taiwan ay qayb ka tahay dhulweynaha Shiinaha balse Soomaaliland iyo Taiwan ayaa iyagu waxay ku adkaysanayaan inay markaasi xiriirkooda sii wataan inkastoo ay yar yihiin dalalka aqoonsan jasiiradda Taiwan wararkan wararka oo dhexgeentan marka la ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.